bismi llaahi wa kafa asalaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyin dacelada adduunka meel walboo aad ka, wal ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southand media corboration oo loo soo gaabiyo s m c dagaalada gobolka sool ayaan ku rafan doonaa garowena waa ku noqon doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo laakiin waxaan ku hormaraynaa magaalada muqdisho maalintii sabtida ahayd ee hadda ina soo dhaaftay garoonka aadan cabde international ipot waxaa kasoo degay nin lagu magacaabo axmed xasan oo ah guddoomiyaha ganacsatada guud ahaan soomaalida sida moolalka magaalada muqdisho xayaad moll iyo banaadir moll iyo dhammaan kaasooyinka lacagaha ganacsatada ninka qurbaha u qaabilsan buu ahaa ee isagu maamula jeebkiisana ay ku dhacdo ama accowntkiisi ninkaasi wuxuu u dhashay cabdiraxmaan saleebaan jufal la yidhaahdo oo wacaysle ka tirsan abgaal markii uu soo degay isagoo ma arkaysa eerboorka dhex taagan xukuumadda dambujadiid laba baabuur ay soo dirtay ayaa garoonka dhexdiisa waxay yidhaahdeen baabuurta orodkoodaa lagu tartamayaa tartankaasi aan sameynaynaa markay dhaheen baabuurtana waxay yimaadeen ninkaasi markuu soo degay bes kadib baabuurtii mid ka mid a wuxuu kala gooyey ninkii axmed xasan la odran jiray oo ma arkaysa guddoomiyaha guud qasnadda ganacsatada ahaa qurbo joogta soddon iyo dhowr sanana ku maqnaa qurbaha ninkii waa la dilay axaddii baan rajaynayaa in la duugay kaaga sii daran haddana aaskiisi waxaa waxaa ka soo qayb galay rag damujidiid ay soo wakiilatay madaxweyne xassan sheekh maxamuud nafsadiisa uu soo wakiishay yaa dilay marka waxaad dilay damujidiid ayaa dilay sirdoonku wuxuu caddaynayaa baabuurka mursada ahaa markaasi ee darawalkana nin cayr oo habargidir u ahaa meeshaas waxaa ka aragtaa marka damujidiid in ay mushimistayaal ay yihiin maxaa marka ninkaan loo dilay markii la baaray warbaahinta s m c waxay soo ogaatay ninkaasi booska ayaa laga dilanaya macna lacagahan ganacsatada uu haayo uo guddoomiye u yahay jagadaasaa la rabay in laga disho s m c sidaasay soo ogaatay qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waanu ka gudbaynaa gobolka sool dagaalku waa uu ballaadhay inkastoo technica ciise maxamuud uu leeyahay xalay toole magaalada laas canood ay ka baxeen oo garowe dagaal ay ka rideen haddana saddex qeybood ayaa laga soo weeraray magaalada laascanood sidoo kale shaver punkt uu dhaha jarmalka goobaha dagaalka ugu daran ee laysku haysta waxaa weeye dhulka saadka usoo maro ciidamada somalilan oo fadhiya saldhigga gooja cadde ee laasacaanood afkeeda ah dagaalka wixii lays galaba dhinacyo fara badan buu ka bilowday adigu markii ugu dambeysay waxaa dhirbaaxo lagu dhuftay maamulka muuse beexi uu hoggaaminayo dhirbaaxaa lagu dhuftay gawaadhi tegnica h in laga qabsaday ayay warbaahintu sheegaysaa oo uu ku jiro gaari suu ah saraakiil inay ku dhimatay hadda dagaal haddii uu dhaco labada dhinacba khasaaro waa la filan karaa naf iyo maal laakiin uma suura gelin magaalada laascaanood ay rabeen maanta inay qabsadaan ma aysan qabsan geesta kalena ma arkaysa reer laascaanood ama reer macnihi dhulbahante iyaguna ay doonayeen in ay saadka ka jaraan ee ciidamada somalilan waddadaasi ay qabsadaan iyadana weli oog iyo gooja cadday inay geliyaan godoon taa weli ma suuragelin bay idaacaduhu leeyihiin laakiin dagaalkii maantay la isfara saaray waxaa laga adkaaday oo dhirbaaxa lagu dhuftay oo baabuurna dagaal laga furtay sida ma arkayse sirdoonka uu caddaynayo maamulka muuse biixi cabdi inkastoo la filaayo muuse bixii nafsadiisii inuu yimaado goojo cadde ma imaan doonaa mise ma imaan doono mid annaga maxnihii aan ognahay ma aha magaalada garowena sida madaxweynaha soomaaliya oo hore u ballan qaaday afar iyo labaatan cashaan ku burburinaynaa uo yidhi way bilaabatay oowatan life aan ka samaynay ahdaayay ama cod sanaadiiqdii ayaa isbaaro loo dhigtay ilain xasan sheekh maxamuud wuxuu diidanaa one man one vote inay ka dhacdo puntland taasoo ah dhowdii khatar gelin karta nidaamkiisi aan u diyaarsanayn one man one vote saa awgeed markaa baabuurtii niman maxamuud saleemaano adeegsaday xasan sheekh maxamuud siiba ciise maxamuud ah waddadaa loo galay waddo kalea laga wareejiyey sanaadiiqdii loo waday gobolka bari qardhe iyo meelahaasi waa la gaarsiiyey shan iyo labaatankana waxaa qorsheysan puntland in golaha deegaanka doorashada qof io cod ay dhacdo afar boqol oo kun ha ku bilaabato ama wixii ka badan cod ahaan ha ku bilaabaan dadku geesta kale ha ilmaamin cabdi casiis lafta gareen isaguna ene man onevowduu ka dhawaajiyay maantay in ay u tallaabo qaadayaan meeshaasi waxaad ka aragtaa dagaalka villa soomaaliya lafta gareen iyo deni macnahi meesha siday u wada socdaan iyo villa soomaaliya meesha ay kala joogaan sideed ahaanba qorshe waxaa jira ciidamada laascaanood jooga la rabo in maarkayse macnihii lagaga soo saaro wixii kasoo galay puntland oo lagu celiyo puntland villa soomaaliya qorshe noocaasi waa ay wadaa oo isku qasqasto maarkayse macnihii meesha rabash fara badan macnihi uu uga dhaco mar kale aan ku celin doonaa magaalada muqdisho degmada daineleh ee gobolka banaadir qaraxyo ayaa lagu diyaariyey qaraxyadaasi waxaan ku sheegay macnehi cod aan hadaayay soo duubay oo laakiin life ahaa facebooka macallinka logaye cow oo marna macnehi cilladii ay ku jirto marna cilladda ma arkaysa ay ka baxdo oo aan dhaqid ku wadno oo codka fayrus ay kusoo fureen qararaac ay ka yeedhayso qaraxyadaasi qaarkood mootobajaajlayaal ayaa lagu diyaariyey qaybo kala duwan baa loo diyaariyey waxaana loogu talagalay in dad lagu laayo haddii qarax anigu ma garanayo dad lagu dawaynaye qaraxa dad baa lagu laynayaa ujeeddada qaraxa loo samaynaya dad baa lagu laynayaa marka qaraxyadaasna reer muqdisho waxaan rabnaa inaan uga digno oo aan dhahno qaraxyadaasi magaalada muqdisho daynayle hadda iyagana lagu diyaarinaayo kafeejignaada shacab un ayaa la rabaa in lagu baabi'iyo dagaalada laascaanood horey waxaan u sheegnay inay daba dheeraan doonaan oo aanay ku ekaan doonin maalin iyo labo ama toddobaad markaan dhehayoy qaar baa waxay igu yihaadeen qumayaa tahay macnihii habaar baa wadaa hadda habaar ma ahan maamulka allaa wata laakiin geobolitica sida loo dhigay markaasi qorshaha dagaalka ayaa sidaasi ahaa in dadkaasi bufferson ay noqdaan maantana sanaag ina xitaa ay ka bilaabatay xabadda waa la sheegaa marka sool iyo sanaag sidaasi ayay furimo u yihiin dalka turkigana dadka saadaaliya maadaama wareeggii labaad la aaday oo doorashada wareeggii labaad loo dureerayo madaxweyne erdogan iyo ma arkayse kamaal ay tartamayaan labadii kalena ay hareen saadaashu waxay sheegaysaa waxaa ku guulaysan doona doorashadan madaxweyne erdogan dhinacyowal marka laga fiiriyey waxay leeyihiin haddii baarlamanka ay ku guuleysteen erdogan iyo xisbigiisi oo majorityga maanta ay haystaan go-aaminta go-aamada masiiriga ee dalka de ma arkaysa in uu ku guuleysto xafiiska madaxweynahana way fududdahay oo ma dheera sidaasi ayay leeyihiin dadka odorosa kubarada xitaa kuwa kasoo horjeeda madaxweyne erdogan iyo xisbigiisi kuwa kasoo horjeeda ee dibadda jooga ee reer galbeedka ah waxay leeyihiin waxay u badan tahay inuu taageero e, inuu soo baxo erdogan iyagoo u sababeynaya in mucaaradka oo laysku kakabay afartan iyo shan cod ay e gaari waayeen kamaal ay e gaarsiin waayeen xitaa conton fifty ay e soo gaarsiin waayeen kalabar haddii labadooda la isku daayo waxay leeyihiin xisbiyada qaar baa waxay ugu shubi doonaan oo hadda macnihi gooni u taagan oo macnihi camaalna aan la jirin erdoganna aan la jirin laakiin siyaasiyan marka la cabiro siyaasada erdogan la dhacsan waxay leeyihiin waxay ugu shubi doonaan ruchab tayib erdogan kuwaasoo macnihi dagaalkooda ama cambaynkooga uu ahaa in kurdida ay kasoo horjeedaan macnihi codadka ay heleenba kurdi inay kasoo horjeedaan camaal celede oglo isagu wuxuu yidhi kurdida macnihii waa taageersanahay codad badan bay siiyeen erdoganna kurdida waatan uu leeyihi sweden waa in haddii ay rabto naato ay ku biirto ay e kurdiga mamnuucdaa ay u aqoonsataa urur argixiso inuu yahay marka xisbigii kale ee aan taageersanayn erdogan shalay aan taageersanayn kamaal laakiin cambaynkiisu ahaa in uu kurdida kasoo horjeedo yuu codka siinaayaabay kula tahay marka waxay u badan tahay in erdogan ay siiyaan maadaama erdogan uu caddaystay kurdida ma arkaysee hubaysan waa la dagaalamaa uu yihi marka si kastoo ay ahaataba saadaashu siddeed iyo labaatanka bishaan ma arkayse waxaa loo badinayaa madaxweyne rajab tayib erdogan in uu ku guulaysto si la mid ah sida xisbiga uu ugu guuleystay ku xisbigiisii kuraasta ugu badan ee baarlamaanka jamhuuriyaddai turkiya turkiya ayaa heshiiskii boqolka sano ee lugaha ka xiray xurnimada u diiday augosto marka la gaaro heshiiskaasi uu dhammaanaya markaasoo baddeedu ay cashuuran doonto markaasoo ma arkaysa macnahi xurnimo waafi ay heli doonto hadday tahay dhanka bangiyada hadday tahay mdhanka masiiriga caalamka iyo macnihi siyaasada guud iyo geobolitiga mana marnaan doonto kama marnaan doonaan reer galbeedka iyaguna inta ka soo horjeeda rajab tayib erdogan siyaasadiisii in ay aad macnihii ula dagaalamaan dad fara badan ayaa ku nool turki ah wadamadan maarkayse galbeedka iyaguna maarkayse waxaa la filaya in badan inay codka siiyaan kamaal maadaama ma arkayse qarbiga ay ku nool yihiin ama galbeedka laakiin cagsigii waxay noqotay in ay inta badan u codeeyeen rijab tayib erdogan oo ay u arkaan dalki dalkoodu in uu badbaadinayo marka kolley aragaane sideed iyo labaatanka bisha aan ku jirno ee may jamhuuriyada turkiya doorashadeeda oo caalamka o dhan indhaha ay ku hayaan oo sidii midda maraykanka dhacaysa oo kale adduunyada oo dhan laga fiirsanaayo yaa soo bixi doona labaatan sano kadib erdogan ma la reebi doonaa labaatan sano kadib ma arkayse erdogan ma hogaamin doonaa erdogan oo ku taamaaya in turkiga xurnimo dhammaystiran uu gaarsiiyo macnihii ma soo bixi doonaa oo isagoo xafiiska fadhiya gacmaha guul ma la taagi doonaa mise sideed iyo labaatanka shacabka turkiga ilaahay ka sokow ayaa go-aamin doona oo aan rajaynayno ilaa iyo lixdan milyan oo ka badan inay codka dhiiban doonaan caruuraha marka laga reebo iyo dadka markaasi aan codka loogu talagelin ama dhimirka looga jiro si kasto a hataba ma arkayse dad fara badan oo ma arkayse soomaali ah ayaa taageersan rajab tyib erdogan dad fara badan oo kalena waxay taageersan yihiin camaal lle calleg the oglo oo isagu maarkayse rajab tyib erdogan kasoo horjeeda aad ugu dhow dhow reer galbeedka siyaasadooda marka adinka soomaalida waxaan idin weydiinaynaa ma waxaa taageersan tihiin in uu ku guulaysto xafiiska mar kale rajab tayib erdogan ra'igaaga commentigaa kusoo qori doontaa mise waxaa taageersan tihiin e ma arkayse kamaal yaa taageersan tihiin codkaaga yaa siin ducadaada yaa siin su-aashaas iyada ah waxaanu weydiineynaa dadweynaha soomaaliyeed oo ma arkaysa iyaguna qeyb ka ah balaayiinta adduunka ku nool ee isha ku haaya doorashadan cajiibka ah ee jamhuuriyadda turkiya oy hadda s isugu soo hareen wareegga labaad siddeed iyo labaatanka erdogan iyo camal ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud maantay waxaa uu magacaabay lataliye gabadha lagu magacaabo marwo maka maxamuud muuse oo isaga qaraabo dhow la ah wuxuu u magacaabay la taliyaha sare madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ee hakinta qulqulka hubka sharci darada ah maka waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ayaa loo magacaabay waa ina adeertiisii waatan mako waxau u magacaabay la taliyaha sare hakinta qulqulka manii hubka sharci darrada ah ma xuma laakiin dawladdan waxaa la yaab leh waa dawlad la taliyayaal iyo ergo la taliyo iyo ergo jagooyinkii ku dhammaysay ha ku dhammaysay haddana hal one family gabadhaan hadda madaxweynaha soomaaliya kursi bay u tartantay oo baarlamaan ah macnihii markii cambeynka lagu jiray jufada hoose waayo ilma adeer waayo jagadaasuu u dhiibtay hubka hakinta hubka sharci darraduu leeyahay madaxweynaha isagaa badbaado qaran soo geliyey markuu madaxweyne noqdayna baqaarkii qaranka soomaaliyeed intuu furay ayuu beeshiisii hubka gacanta u geliyey oo sharci-darrada ah guteres hadda uu ku haysto marka in adeertiisii هدو كردك تاي لطليها هكينتا قل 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 هبك شرع الدرداء ما إن أديرتي ساه شيغي ساه دي شرع الدرداء هبك وكو إماناه معنى إن أديرتي سو ماشي أوليب هو هب شرع الدرداء اللقب يا معنى إيادا ما ماركي سيد لايس هبك شرع الدرداء واي ماركي سيد مدح ويني هدو إساقي حضا يهبك ما إيادا كجو جنيسا مركب حوالي دهبشيل أوليبو دهبشيل أقاذوي هدانا خلدنين intaa waxaa sii dheer madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya wiilkiisii kalluunku u xidhay wiilkiisii gabadha uu qabo ee uu ku moolaysto tayadhoorku u dhiibay daaroodka iyo dirta waa laga soo eriyay waad ogtihiin meeshaas mushaaraadkana toddoba boqol qofkii qaadanayay laba boqolay ka goosatay shan boqol qofkii qaadanayey boqol io konton haddii kale guriga hoyada aad qof kale aan meesha ku bedelanaynaa madaxweynaha xaasaskiisii ayuu u dhiibay saadka madaxweynaha <muchas> xaasaskiisii uu ku abaalmariyey astaanta qaranka soomaaliyeed sida astaanta boliiska tan nabad sugidda iyo midda milatariga uu u qeybiyey madaxweynaha xaasaskiisii kambiyuutarada bruufta ka sameysan turkiga uu keenay ee wasaaradda gaashaandhigga iyo miisaskii bay qaateen shidaalkii wasaaradda gaashaandhigga madaxweynaha qaraabadiisaa gadatay misirtii laga karinayay madaxtooyada iyo saliid macsaradii iyagaa goostay canjeeladii la dubayay familkaa goostay madaxtooyada ilaaladooda cisbitaalka madaxtooyada ku yaalla nuurto sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekhmaxamuud walaashiisii wiil ay dhashay ayuu madax uga dhigtay wasaaraddii arrimaha dibadda soomaaliya oo nin ciise maxamuud joogay oo majeerteen ah isaga ayaa u dhiibay gabadhiisii marna brotocoolka u joogta qaraabadiisa oo dhan buu xilal ku tahay xildhibaan xaadoole waa midkaan qaylinaaya war xasan sheikhow wa ma arkaysa baalihi waa la isku dilay cali guud laawana wx umahayo waa mataan cabdulle xaadoole yaa yeah. ma arkayse manahi hadda ka horna waa isoo weerartay adiga anoo balcad guddoomiya kaa waa y dili gaadhay waay war haddana ama ciidanna si gacmaha naga qabatay horaan u sheegay waxaan dhahay shalay shirkii maarkayse celi iyo mataan mungaab iyo xaadoole ay shiraayeen ae abaabulaayeen wax buudhan iyo abgaal iyo mobleen mana muddulood inay wax qabsadaan kiibaa laga hortagaayay hadda waa kaa celi iyo niman kale mataan xasan sheekh qoorto isu geliyey way isleynayaan waana gar xaadoole hadalkiisi mataan cabdullana dadka dhulkooda la boobaayo wa xamar iskale xamar wixii dhankaasi jira iyagaa iskale haddii ilaahay laga cabsanaayo soomaaliyaba muqdishow macnihi mataan cabdulle oo ma arkaysa iyo banaadiri oo digli mirifle aha iyo digl mirifle besleba joogayba waxaan kaloo dhan gadaal ay ka yimaadeen cagaboorey waay gadaalka gaar goor dumis weeye marka isku soo wada duub madaxweynaha soomaaliya gabadhaasuu magacaabay waxay dhaheen maamulka gobolka banaadir sagaal maalmood oo dheeri aan ugu darnay dadka mootooyinkan mootooyinkooda aan buufsiisnayn sagaalkaasi maalmood a iyo ba waa inay kusoo qoraan mootaalayaashiina waxay dhehen a iyo ba farmaaja noron ma abgaa lasoo gaabiyeyba maxay ka walax tahay su-aalahaasaan qabnaa bay leeyihiin nin jisa meel soo istaagay wuxuu yihi anigu shilinama haysto mootadaas bajaagtaan wataa waana la ii buufin waayey haddii aan suuqa la imaado waa laygu dhex dili karaa lee wax kaloo aan qabta male ilaahi haddana dhanka iyo somalilan maamulka muusebixi bushaaro baande oo wariye ah oo ma arkayse wiil ay dhashay la sheegay in ay soo booqatay oo xanuunsanaya oo ay xidheen wajaale iyo aaggaasi ayaa xiran baa laleeyay ilaahi hadda xaaladeeda waxay ku dhan tahayna ilaahi hadda ma ogin kollay waan arki doonnaa ma arkayse macnihii siyaasadda wixii kusoo kordha laakiin sheekada waa hadha hadha ma qumana madaxweynaha soomaaliya hubkii sharci darrada oo maarkayse adduunyada ay ku eedaysay hub sharci daraa soo galaaya la taliyaha sare ee madaxweynaha wuxuu u magacowday in adeertiisii marka dawladdan dowlad soomaaliyeed waayo miyaan dhihi karnaa iyadana mise waa dowlad qolo gaar ah iska leh adigu soomaaliya maxay kula tahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeeley midkaad u camal falaysaa daraadii a b wou arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheriya xamuulkana iska yaray kaabada la fuuli doona mid adag weyaan ruush oo madaxtooyadeydii waa lasoo weerarayyiri ayaan dhawey oo ma arkaysa macalihii mosco ayaa khatar la geliy karmelinka yihi oo diyaarado casri e hub us casrigana lagu soo weeraray ma saacadihii ugu dambeeyay yiri kiyef oo uu ka warwareegsanayey sidaan hore idinkugu sheegnay tii dheerayd buu ku dhigay maanta caasimaddii awel ma arkaysa uusan si toosa u duqayn jirin waxa weeye wax la yaab loo ku riday iyagana dadkaasi way dhiba yihiin waxaa weeye maydadkiia caro walba daadsan daariyaa burburay dagaal baa macnihii meel walba loo soo tafaxaytay iyadoo south africana ay la safatay ruushka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor hadii ina la kala qaato firdowsa